بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن داوضي الكسو دوادة برنامج كوراركا الصومالي قضبط برنامج كان ديكو وحيننا وحاكم ده Somali'nin güvenliği Türkiye'nin de güvenliğidir. Emniga Somaliya wuxuu mid yahay amniga Turkiga. Wasifirka Turkiga ee Soomaaliya oo hadalka jeediyay munaasabad lagu qabtay degada magaalada Muqdisho halkaasii oo maanta uu ku soo xirtay markab dagaal oo Turkigu u leeyahay kaasi oo lagu sheegayo in qorshaha uu u yimid halkaasii ay qayb ka tahay fulinta heshiiskii dhawaan ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Hadalka halkaasii laga jeediyay iyo qodobada madaxweynaha Soomaaliya halkaasii uu ka jeediyay ayaan idin soo gudbin doonaa. Ethiopia ayaa la sheegay inay sii wado qorshaha saldhig military ay kaga sameysanayso Somaliland iyadoo dawladda Masarna ay qaadayso qorshe saddex waji ka kooban oo arrinkaasi ay kaga hortagayso. Hadaba maxay yihiin qorshayaashaasi? Barnaamijka ayaan idin kugu faahfaahin doonaa. Somaliland oo deeq bixiyasha caalamka u jeedisay baaq ka dhana dawladda Soomaaliya isla markaasna fariin cusub soo dirtay. Dawladda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay beelo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobollada dalka waxana ay soo saartay bayaan adag. Hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo gargaarka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay roobka waddanka ka curtay iyo halista ay leeyihiin waxana ay soo saartay digniin iyo awaamir amuurahaasi la xiriirta. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Baastadu dhadhankay ku kala baxday boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa baahdaydu cunto barta laga helo bayaan u arko bulshooy kaalaya maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan Spaghetti House waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalla magaalada Muqdisho gaar ahaan kilometer 4 waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe wadada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir Spaghetti House telefoonada shashada kaaga muuqda wariyaha televisionka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira Liban aan ku bilaawno markabkan dagaal ee Turkiga u leeyahay ee soo gaaray magaalada Muqdisho iyo hadalada halka laga jeediyay iyo ujeedada safarka markabkan markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku soo xirtay degada magaalada Muqdisho madaxda dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si heer sare loo soo gaasmay taas oo lagu tilmaamay heshiis weyn oo taariikhi ah safiirka Turkiga Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay markabkan dagaal ee soo gaaray Soomaaliya taas oo qayb ka ah heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee kala saxdeen ee dhanka difaaca dhaqaalaha bishii Febraayo sanadka 2024 hadaba safiirku arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yiri Ahiren imzalanan savunma ve ekonomik işbirliği çerçeve anlaşması kapsamında bugün gerçekleştirilen Kınalıada korvetimizin ziyareti Somali ile dostluğumuzun, kardeşliğimizin, ortaklığımızın ve kader birliğimizin bir nişanesidir. Bu kaşada manta markabkan dagal oo soo boqday magaalada Muqdisho TCG Kınalı ayaa qayb ka ah heshiiska difaaci iskaashiga dhaqaale ee dhawaan aan wada seexanay waxayna muujinaysaa saaxiibtinimadeena walaaltinimadeena iskaashi iyo aayaha wanaagsan ee aan la wadaageyno Soomaaliya. Somali ile Türkiye arasındaki ilişkilerin ulaştığı seviyenin dünyada çok az örneği bulunuyor. Xiriirka ka dhexeeya runtii Soomaaliya iyo Turkiga heerka uu gaarsiisan yahay tusaale la mid ah adduunka aad ayuu ugu yaryahay. Bu kardeşlik ruhu artık öyle bir noktaya varmış halde ki ülkelerimiz arasında imzalanan anlaşmalar Somali parlamentosunda oylanarak değil, alkışlanarak kabul ediliyor. Runtii walaaltinimadeena waxay hadda gaartay heer heshiisyada wadamadeena u dhexeeya ee dhacaan in baarlamaanka halkii cod loo qaadi lahaa sacab lagu ansixiyo. Tabii ilişkilerimizin bu noktaya gelmesinde 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği ziyaretle tüm Somali halkının kalbinde tat kurmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut'un liderlikleri Dabcan tani waxay ku timaaday hoggaankii madaxweyne Recep Tayyip Erdoğan oo kasbaday kalgacaylka shacabka Soomaaliyeed kadib booqashadiisii 2011kii hoggaanka madaxweyne Hasan Sheikh Maxamuud ayaa sabab u ah heerka uu gaaray xiriirka labadeena dal. Zaati devletlerine şükranlarımızı arz etmeyi bir borç biliyoruz. Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in abniga Soomaaliya oo la mid ah kan Turkiga isla markaana ilaali doonaan xuduudaha dalka hadalkaas oo si weyn loo soo dhaweeyay. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli konuklar. Mudane madaxweyne marti sharafta qiimaha badan.
Somali'nin toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin muhafazası için elimizden ne geliyorsa yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Waxaan sameeyay wax kasta oo aan ku awoodno inaan u ilaalino xuduudaha iyo madaxbanaanida Soomaaliya waana sii wadi doonaa. Somali'nin güvenliği Türkiye'nin de güvenliğidir. Amniga Soomaaliya wuxuu la mid yahay amniga Turkiga. Somali'nin istikrarını hiçbir zaman kendi ülkemizin istikrarından ayrı görmedik. Sidoo kale xasiloonida Soomaaliya marnaba uma aanan arkin inay gooni ka tahay xasiloonida dalkeena. Madaxweynaha Soomaaliya dhinkiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo taageerada Turkiga ee Soomaaliya si uu u ilaaliyo badda Soomaaliya iyadoo la raacayo hannaanka difaaca iskaashiga dhaqaalaha ee dhowaan dalalku ay kala saxiixdeen. Annaga Soomaaliya dadnay iyo shacabka Turkiga waxaan naga dhaxeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaan naga dhaxeeyo walaalnimo, waxaan naga dhaxeeyo maxaan ku yiraahdaa caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay. Sidaas daraaddeed annagoo dhammaanba saaxiibada caalamkao dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ahaa qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad markale ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan kaligeen ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey oo waqtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheero kale aynagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Barobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga sameynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Heshiiskan ayaa qayb ka ah in Turkigu uu tababaro taageero farsamo uu siiyo ciidamada badda Soomaaliya si ay si hufan ugu ilaaliyaan xeebaha dalka iyo ilaalinta kheyraadka badda. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu abuuro fursado shaqo cusub oo ay helaan dadka Soomaaliyeed isla markaana ay ka qayb qaataan ama ka qayb qaata horumarinta guud ee dhaqaalaha dalka. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ayaa marka laga dhinaca amniga badda ayaa ah tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday dhanka xaqiijinta xasilloonida iyo barwaaqada gobolka. Iskaashigan ayaa sidoo kale la filayaa inuu markaasi saameyn wanaagsan ku yeesho dagaalka caalamiga lagula jiro argagixisada burcada badeedda, iyadoo labada dal ay iska kaashanayaan la dagaalanka caqabadaha guud ee ka jira gobolka. Waa Liban waxaa soo baxaya warar sheegaya in Ethiopia ay sii wado qorshaha ay doonaysay inay saldhig milatari ka samaysato xeebaha badda cas, gaar ahaan gobolka Awdal. Arrintan bal inooga waran iyo sida warbaahintu ay ugu hadlaysay saacadihii ugu dambeeyey. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Ethiopia ay sii wado qorshihii ay ku doonaysay inay saldhig ciidan ka samaysato gobolka Awdal, iyadoo tallaabadan ay ku lug leeyihiin dowladaha reer galbeedka sida uu qoray wargeyska Al Carabiya Al Jadida ayaa ka soo baxay dalka Ingiriiska. ila wareedda diblomaasiyadeed iyo kuwa amni oo Masar ah ayaa xaqiijiyay in Masar ay si weyn ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha Ethiopia ku doonaysa in ay saldhig ciidan ka samaysato Soomaaliland. Sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka Masar oo codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa wargeyska u sheegay Qaahira si weyn ayay ula socotaa waxa ka socda Soomaaliland iyo dhaqdhaqaaqyada Ethiopia ay ka wado oo gacan ka helaysa Imaaraadka doorka dhexdhexaadinta arrintan, ayuu yiri. Saldhigga Ethiopia ay ka doonayso Soomaaliland ayaa walaac ku haya Masar, sidaas waxaa sheegtay Najla Nari oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Afrika oo wareysiisa wargeyska Al Carabiya Al Jadida, iyadoo arrimahaas ka hadlaysa ayaa waxa ay tiri saldhigga ganacsi ama mid militari ee Ethiopia ay ku yeelato Soomaaliland waxay ka dhigan tahay khatar quseysa Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti marka la eego mowqifkooda, iyadoo iskudaygu lagu wiiqanayo ammaanka biyaha oo qayb ka ah
markal eego taageerada reer galbeedka sida hadalku u dhigtay masar ayaa waxay diyaar u tahay inay qaadato talaabooyin sharci ah mid diblomaasiyadeed si looga hortago qorsho kasta oo wax dhimaya amaankeeda qaran ee gobolka geeska afrika saadarta qaahira waxay markaas muqdisho ka caawinaysaa saddex arrimood oo waaweyn midda koowaad ayaa ah arrimaha diblomaasiyadda tan labaad abaabulka jaamacadda carabta iyo tan saddexaad oo ah marka la eego adeegsiga saameynta ee ku leedahay midowga afrika qaramada midoobay caalamka iyo gobolka arrimahan ayaa si weyn isku soo taraya marka la eego sheekadan dheer uu daabacay wargeyska alcarabi aljadiida ee kasoo baxo boqortooyada ingiriiska taasoo markaas lagu qoray tafaasiil dheeraad ah oo ku aadan heshiiska etoobiya ay ku doonayso gobollada aan dhehe dhinaca somaliland gaar ahaan gobolka owdal oo muddooyinka lasoo dhaafay dhinacyada marka la eego addis abeba iyo muqdisho xiisadooda ay aada u sii xoogaysanaysa waa tahay wixii warar arrimahan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin liban dowladda soomaaliya waxaa la sheegayaa in baaq ay kasoo saartay colaado ka dhacay gobolka qeybo badan oo ka tirsan waa gobollada waddanka ka tirsan bal arrintaas inoo faahfaahi dowladda federaalka soomaaliya ayaa markaasi baaq nabeed u dirtay qaar ka mid a beelaha walaalaha ee markaas dirirta ku dhex martay qeybo ka mid gobollada dalka kuwaas oo khasaare kala duwan ka dhashay marka la eego dagaaladii dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay war saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu wasaaradda baaq nabeed u direyso beelaha walaalaha ee ku dhex dagaalamaya qeybo ka mid a gobollada dalka warka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta waxay si dhow ula socotaa colaadaha geysay khasaaraha markaas aan loo maldayin ee beelaha walaalaha ku dhex maray qeybo ka mid a gobollada dalka wasaaradda waxay markaas ugu baaqaysaa in la joojiyo colaadaha iyo daadinta dhiigga sokeeya wasaaradda oo markaas ka duuleysa doorkeeda ahmiyadda ee dhanka nabadda iyo badqabka ummadda waxay ugu baaqaysaa qeybaha dirirta dhex maraysa inay joojiyaan colaadaha iyo si markaasi aysan usii faafin lagana shaqeeya nabadda xasiloonida iyo wada noolaashaha wadajirka bulshada ayaa lagu yiray bayaanka sidoo kale war saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu xusay in wasaaraddu mar walba ay diyaar u tahay horumarinada dadaalada nabadeynta iyo inay markaasi ku adkeysanayso ama ay qeyb ka qaadanayso marka la eego heshiisyada iyadoo usii marayso dowlad goboleedada dalka odayaasha dhaqanka culumaa udiinka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada siday markaasi kaalin kaga qaataan diminta coladaha kusoo laalamanaya gobolada dalka warkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay qeyba ka mid gobolada dalka gaar ahaan galmudug ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo dhaliyay khasaaro isku jira dhimashiyo dhaawac waayahay dhanka magaalada hargeysa aynu eegno dowladda waan ku celiyay halkan waayahay xagga magaalada hargeysa aynu eegno liban somaliland waxaa la sheegayaa inay soo saartay baaq ku socda deeq bixiyaasha oo ka dhana dowladda soomaaliya arrintaasi bal inooga waran liban somaliland ayaa codsi rasmi ah u dirtay deeq bixiyaasha caalamiga ah iyadoo ka codsatay in deeqaha si toosa ay ugu soo diraan halkii loo soo marin lahayd dowladda dhexe ee soomaaliya codsigan ayaa lagu sheegay warqad fatiran oo kasoo baxday wasaaradda qorsheynta maaliyadda oo wasaaradda qorsheynta ee somaliland oo markaas hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta axmed maxamed diriya torn warqadan oo markaas xoogga saaraysa in si toosa markaas loola shaqeeyo somaliland iyadoo la raacaya hamaamuuska deeq bixiyaasha caalamiga ah waxaan aqoonsannahay oo aan qadarinaynaa taageerada joogtada ah ay markaas nasiyaan la howlgadayaasheena waxaan hoosta ka xariiqaynaa baahida muhiimka ee isdhexgalka tooska iyadoo loo marayo kanaala rasmi ah taasoo markaasi ku aadan tilmaamaha gargaarka caalamiga ah ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dhinaca somaliland waraaqaha marka la eego sidoo kale waxaa lagu sheegay in deeqaha caalamiga ah ay noqdaan kuwa dhexdhexaad ah oo aanay saameyn ku yeelan khilaafyada siyaasadeed ee ka jira waa in diiradda la saaro horumarinta dhaqaalaha oo ay ku jiraan meelaha ugu nugul iyadoon loo eegin marka la eego siyaasadahooda waxaa intaa markaasi iyadoo markaas arrintaasi jirto waxa ay sheegayaan dhinaca somaliland in loo baahan yahay in arrimahaas markaasi laga caawiyo si deeqaha ay si toos ugu soo dhacaan qasanada ee somaliland si kastaba ha noqotee iyadoo isan jirin dublamaasiyad markaasi rasmi ah waraaqadu waxay tilmaamayaan in dowlado badan oo markaasi aan haysan aqoonsan ay ku guuleysteen in marka la eego caawinooyinka ay ka helaan si gaar ah iyadoo markaasi toosa kaga imaanaya
خايدها وحبيه سو كلا ان قوه داقه عالمي اه سكس تبعت سومالان ايا داقه كاش عالم كو خا لو سمريا دولده دخل سوماليا سل مركان حدا waxay doonaysaa in si gaar ah ama toos ah deeqahan markaas loogu soo diro waxaan arintan markaas laga jawaabsugaya dhinaca deeqbayaasha caalamka inay aqbali doonaan codsiga Soomaaliland ee markaas ku aadan arimaan way liban ugu dambeeyay in kala aan roob ayaa wadanka ka jira qaybo badan oo kamid ah digniin ayaa laga soo saaray sida ay sheegayso hay'adda gargaarka iyo kordhiga masiibooyinka bal ino faahfaahay digniintan iyadoo roobka guga ay ka ciirteen qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee Sodma waxay soo saartay digniino ku aadan qataraha iyo saameynta ka dhalan karta roobka Sodma ayaa uga digtay muwaadiniinta in markaasi ay arrimahaas ka adka fiirsadaan ay muujiyaan taxaddar dheeraad ah oo diir garowga yareynta qataraha la xiriirta fatahaadaha hay'adda ayaa digniin gaar ah u dirtay muwaadiniinta ku nool meelaha fatahaaduhu ay sameeyeen ama ay saameeyeen sanadkii hore kuwaas oo dhaliyay qasaare xoogan sadma ayaa si gaar ah fariintan ugu fiiqday magaalooyinka Jowhar, Baladweyn, Boolabarid, Luuq, Doolo iyo qaar kamid ah meelaha ay maraan wabiyada Jubba iyo Shabeello ah meelaha ugu daran oo dhibaato ay ka dhalatay dabayaaqadii sanadka hore 2023-ka degmooyinka kala ka tirsan gobolada Bay, Bakool, Galgaduud, Gedo iyo Jubada Hoose ayaa markaas ka soo muuqday liiska meelaha halista ee soo saartay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka gaar ahaan waaxda qaabilsan ka hortagga qataraha noocaan oo kala si kastaba warbixinta waxaan ku soo aadaysaa idoo muddo la soo dhaafay hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya ee soo saaraysa bayaanno ku aadan roobabka guga ku ciirta inta badan qayb ka mid ah gobolada dalka kuwaas oo laga cabsi qaba in ay saameyn ku yeeshaan dadkii dunida sida dhacday dabeecadii sanadkii hore 2023-ka waa tahay liban abdu warsame oriyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya aad baad u mahadsan tahay daawadayaashu ima haasan yihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka wararka Soomaalida waxaan seen naga xasuusaa daawada si aad u hesho wararkan barnaamijadan iyo macluumaad kalkan aad idin kaga soo gudbinayno waad ku mahadsantihiin ku soo biira barnaamijadeenana waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgeli Anwar Online Academy nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid Anwar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka barashada Quraanka iyo culuumta tajwiidka barashada qiraa'aadka 10ka tafsiirka ahadiista fiqiga siirada naxwaha sarfiga iyo balaaqada kamana marna higaada iyo farbarashada dadka waaweyn iyo caruurta waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaayizaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba waqtiga munaasibka ah Anwar Online kala xiriir Soomaaliya eber 252 2 2 2 2 6 Kenyana kala xiriir eber 254 7 2 2 6 8 1 1 8 Anwar Online Academy IBS Bank iyo xawaaladda Rio Money Transfer ayaa kuu suurtageliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Rio Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank faahfaahin dheeri kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran ku soo dhawow Safari Remit warkii ugu mudnaayo waliga aad maqashaan hadda ku waramayay kaalay u hesho Safari Remit haddii aad ku nooshahay dalka UK Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo waliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan 3 jeer ugu horeysa. Lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan waxaana ka xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka gali kartaa laptopkaaga, mobilekaaga ama iPadkaaga. Meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeeggeeda waxay ka bilowday dalka UK. Mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada Europe iyo Waqooyiga America. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud. Baahi tiraha baahi loo qabay Safari Remit.